wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la wareegtay Shaybaadhka Wareega adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliland gaar ahaan xanuunada faafa kaas oo ay soo bixiyeen qurbajooga Soomaaliland ee dalka dibadiisa ku nool madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaari jiiday Shaybaadhka Wareega ku taageertay baahda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda lagu kala wareegayay labadan baabuur ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliland safiirka Soomaaliland oo qaabilsan dalka Ingiriiska ambassador Abdi Abdullahi ayaa ka warmay muhiimadda uu baabuurka Shaybaadhka Wareega uu ka ciyaarayo adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa cid allaala cidii ka qayb gashay baabuurka halkan taagan ee ah mobaylka Wareega ama la yiraahdo mobile laboratory ama laboratory-ga Wareega Shaybaadhka Wareega oo loogu talagalay degmooyinka iyo meelaha fogfog inay wasaaraddu gaarsiiso waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa dadkii ka qayb galay ee lacagtan soo ururiyay baabuurka lagu soo ururiyay oo ah ilaa 72,000 oo US dollar ayuu halkan ku yimi gudoomiyaha laboratory-ga qaranka Axmed Daahir iyo agaasimaha hay'adda qurbajooga Soomaaliland Sacad Maxamed Gado ayaa madasha hadal la kooban ka jeediyay madaxweynaha runtii isaguna si qiimo weyn yeelay oo gaariga aad arkaysaan ugu deeqay inuu jiido waa mobile clinic weeye anu example ahaan si aynu inaguna gobollada hadhowtoole gobol walba kan oo kale u geyno bulshadana waxaan jeclay inaynu haba yaraatee laakiin in arrimaha caynkan oo kale aynu gacanta isku qabsanno oo waxa weyn ee kalena aynu insha allah saa ugu wada dadaalno gaarigan wuxuu tusaale u noqonayaa in baahidan ay aad uga jirto dalka oo loo baahan yahay gawaari badan oo noocana marka anigu waxaan xaggan baaq uga dirayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee qurbajooga daafaha dunida ku nool inay tani tusaale ay tahay laakiin dalkiinnu wuu idinka baahan yahay waxyaabaha noocana inaad kusoo contribute garaysaan waana wax taariikhda gelaya dadkeennina runtii caafimaadkooga sare u qaadaya agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cali bile ayaa ka warramay doorka madaxtooyada Soomaaliland ay ka qaadatay sidii dalka uu iman lahaa Shaybaadhka Wareega una shaqayn lahaa marka hore waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka soo geysatay inuu Shaybaadhkan Wareega soo gaadho Soomaaliland haddii Shaybaadhka Wareega wuxuu kaga sii fiican yahay hadda halkii baahi jirta la geyn karaa ee aanay facility kale hore uga samaysnayn ayaa loo diri karaa oo kasoo qaadi karaa marka waa wax loogu talagalay emergency-ga kolba halka baahidu ka jirto loo qaaday madaxweynaha iyo madaxtooyada ay ku deeqday gaariga cusub ee Nissan-ka oo loogu talagalay Shaybaadhku maadaama uu baahan yahay awood jiida oo kolba meeshii loo baahan yahay geysa in gaarigaasina uu noqdo gaariga jiidaya ee Shaybaadhka la soconaya ee isagana wasaaradda caafimaadkan ku wareejinayo gaariga maftaxiisana waan kugu wareejin saacad wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka maxamed cabdi xirgeeye iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaad cumar cali cabdilaahi ayaa ka mahadceliyay gaadiidka la soo gaarsiiyey ee kaalinta weyn ka qaadanaya adeegyada horumarinta caafimaadka soomaaliland iyo sidii dadka baadiyaha ku dhaqan loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran run ahaantii maanta waa maalin weyn oo farxad u ah wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aanu halkan kula wareegayno Shaybaadh wareegaya ama waxa la yiraahdo mobile lab-ka. Mobile lab-kani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha Shaybaadh ee ay qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo dadkeennuba gaar ahaan marka la doonayo in la gaadho meelaha durugsan ee aanu ka jirin Shaybaadh shaqeeya ama Shaybaadhkan wareegaya looguma talagalin inuu gobol quri lahaado inuu meel quri yaallo inuu cusbitaal quri yaallo waxa loogu talagalay oo wasaaraduna ay ugu talagashay oo ay ku shaqeyn doontaa in gobollada oo dhan uu u wada shaqeeyo oo marba halkii looga baahdo in Shaybaadh laga soo qaado amaba ay ka dilaacaan xanuuno amaba loo baahan yahay in sample laga soo qaado inuu tago gaarigani iyo tiimka la socdaaba waxa sharaf iyo maanta halkan inaannu u joogno xaflad kooban oo wasaaradda caafimaadka kula wareegayso Shaybaadhka Wareega waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska Axmed Daahir madaxa laboratory-ga qaranka iyo Sacad oo isna ah madaxa xafiiska qurbajoogta Soomaaliland oo dhammaantood run ahaantii hawl weyn ka galay sidii wasaaradda caafimaadku u heli lahayd Shaybaadhkan Wareega oo loo arkay inuu muhiim u yahay la dagaalanka xanuunada faafa
iyo wasaaraddu inay awood u heshay inay meesha uu shaki ka yimaado ama loo baahdeen xog laga helo in si fudud loo gaadho agabkii loo baahnaa gaadho xog dhaba oo wasaaraddu ay ku hawlgasho oo lagu qaato go'aamada ay ka soo urursato waxaan si u mahadcelinayaa si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii la keenay Shaybaadhkan isna yidhi hal la siiyo gaariga halkaa taagan si uu shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaysiinaya Shaybaadhka ay u raacaan sidoo kalena gaarigan uu jiido waxaa naga ballana inuu noqdo Shaybaar qaran oo qayb ka ah Shaybaadhka qaranka oo dhismihiisa dhawaan bilaabayno oo noqonaya Shaybaadh weyn oo dhammaan dalka wixii aynu u baahan nahay ee waddamada kale aynu geyni jiray aanu kaga bixi doono Shaybaadhkaas aanu gacanta ku haynaa kana qaybu ka noqonaya oo isaga xogta soo ururin doono Shaybaadhka la keenayo ee lagu baadhayo.